التلفزيون كانت كذا وين جرتين برنامج كان راد راع وانو انت بدن كنت بقل انه دعدوين كورر كان اذا كوكو باه النقود وقوة وين ايا هدي الله ود سر لي هو قلاده وحان عاوة اذا كوكو سو قد بن دونا اذا كدا وين دونتان ما انت وحان مقالة مقدشة كو غير يودي الله انا حريستي سياسي وين ورقع دا سياسة ديد اهو قيق صومالي دا قدهان لقو دي قاني محمد قنيرة أفرح دولده كميلقار كيدالك صومرين وحكا سودسي تاريخ دي سياسة ديت ومرحوم كلها إيو سيدو كاليتو قوانا دي مسيريغا ها ودبوليس كي دالكا بربور كي دالكا كان عاي كدب وكسو قاتي دولده يدسموه دي أيان برامش كا انت بادن كفلان قين دونا دولد سوماليا يا مرحوم كو مانت جيريو دي وحي أسارتي آس كي سا قدي qaban qaaba gudigaas ayaan isku dayi doonaa in ay barnaamijka inta uu socdo qadka telefoonka aan ku helno waxaana maxaa la yiraahdaa aan ka hadli doonaa guud ahaan taariikhda marxuum maxamed qanyara afrax siyaasigaas ruucadaaga ah ee maanta magaalada muqdisho ku geeriyooday barnaamijka waxaad kaloo ku daawan doontaan dowladda soomaaliya waxa ay la wareegtay lacagaha diyaaradaha hawada soomaaliya isticmaala lacagahaas oo ay qaadi jirtay hay'adda saadaasha hawada ee ICAO ayaa dowladda Soomaaliya la wareegtay wasaaraduna waxa ay sheegtay in ay qayb weyn ka qaadan doonaan lacagahaasi lala wareegay diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya kobaca dhaqaalaha dalka iyo kor qaadistiisa qayb libaax leh inay ka qaadan doonto ayay wasaaraddu sheegtay wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada ah qodobadaas iyo inta barnaamijku uu socdo hadba waxaan ugu soo kordhay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa waa mar kale iyo barnaamijka raadraac aan ku bilaabanay daawadayaal allah u naxariistay maanta magaalada muqdisho waxaa ku geeriyooday siyaasi qayb ka ahaa xukuumadihii kumelgaarka ahaa ee dalka soo maray wax badan oo siyaasadda soomaaliya ku dhex jiray oo aada loo yaqaanay waa siyaasi maxamed qanyara afrax inta badanna barnaamijka sidaan hordhaca barnaamijka baydan kugu sheegay waxaan kaga hadli doonaa taariikhdii siyaasadeed iyo doorkii dowladnimada soomaaliya ee maanta jirta uu dibudhiskeedii iyo ka soo qaatay siyaasi maxamed qayara afrax dowladihii burburkii kadib dalka ka dhismay kumeelgaarka ahaa iyo tii federaalka oo haatan qaybtii labaad aan ku jirno ka hor siyaasadda uu ku soo jiray waxa uu ahaa ganacsade waxaa barnaamijka marti igu ah oo inooga sheekeyn doono taariikhdii siyaasiga iyo doorkii dowladihii dalka soo maray iyo shirarkii lagu yegleelayay uu ka qaatay kaaliyihiisii cabdulaahi sheekh daahir marka hore soo dhawow mudane waa mahadsan tahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun marka ugu horeyso fursadan anoo ka faa'iidaysanayo hogaamiyaha saliyeygaas mudane maxamed qanyar afrax allah u raxmado soomaaliya oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa si gaar a waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ayaan uga tacsiyeynayaa allah u raxmado isagana ilaahay idankiis kitaabkiisa midigta allah ka siiyo intaas kadib waxaan mar labaad ka mahad celinaa barnaamijkan fursadda ayna siiyeen t v-ga qaranka gaar ahaan saaxiibkay suule waa ku mahadsan tihiin iyo waxaa kaloo u mahad celinaa guddiga qabanqaabada qaran ee dowladdu ay u saartay iyo aasa qaran ee loo sameynayo waana mudan yahay sababtoo waa nin hogaamiye ahliyey ah wadani ah bimacna alkelima kelimadda macnaha ay leedahay wadani ayuu ahaa ninkaas markaan u galo hoos taariikhdiisa mudane maxamed qanyara afrax wuxuu dhashay 1941 bishii ogost kowdeeda wuxuuna ku dhashay tuulo la yiraa ama degmo la yiraa deri oo ka tirsan ceelbuur allah u raxmado galgaduud gobol galgaduud kadib markuu qaan gaaray oo dugsiga qur-aanka iyo iskoolada xagga uu kasoo dhigtay wuxuu soo galay muqdisho wuxuu ahaa nin siyaasadda oo kusoo kacaybo hami oo siyaasadeed doorashooyinkii dhacay dimuqraadiga ahaa ee ka horeeyey intii uusan dhicin afgembigii dowladdii kacaanka wuxuu ka mid ahaa dadka u ololeeyo
siyaasiinta ama xildhibaan doonka ah nin lagu yaqaan ahay oo active ah. Intaa kadib isaga wuxuu galay wadanimadiis ka mid ah booliska uu galay ilaa heer uu ka gaaro darajooyin oo noqdo ma dadkii ugu horreeyey ee ka mid noqday maamulo booliska qaybiisa. Kadibna waa ka tegay waddanka, wuxuu galay East Africa, wuxuu bilaabay ganacsi, wuxuuna ka gaaray darajo aada u sareysa ganacsiga international, maalqabeen weyn uu ka noqday. Wuxuu sameeyey shirkado la yiraahdo Speedway iyo mid kaloo la yiraahdo Roadmaster, waana shirkado la yaqaano macruuf ah oo East Africa. Waxay nin oo yaqaano give and take oo wax la ka tago wax la qaato, nin galaangal badan ahay, waa ninkii u ololeynayay markastaba in Soomaali fikirkeeda yeelato. Mar ayuu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo shirku asaga tagaynaa maadaama ay ku bateen faragelintii, laakiin nasiib wanaag markii qayladiisa iyo dadka kale ay fahmeen oo la wada qayliyey waxaa bilaabatay in Soomaalida in badan maaragtay madax banaani la siiyo. Taas waxay keentay markii in dowladda ay dhisanto tanaasul badan sii markii dambe oo arkay in Ethiopia Abdullahi Yusuf oo Ethiopia ay saarsan yihiin ayuu ka gadooday. Intay yimideen waati la isku dhacay, waati iyaguna haddana maxkamadaha isku dhaceen. Markuu dambe maxkamadaha wuxuu ku wareejiyey hubka, wuxuu ugu wareejiyey maxkamadaha hubka in Ethiopia iyo Abdullahi Yusuf oo shisheeya inay saqarsan meel Soomaali maadaama ay yihiin. Tii waxay keentay in oo cadaadiskii ku sii batay laba u noqday Abdullahi Yusuf leeshi. Isaga markasta wuxuu daneynayay intii uu shisheey leeshi la inuu Soomaali leeshi. Markasta taas waxay keentay in uu ku noqdo oo qaato wasiirkiisii amniga.
kadam hadana waa ka tanaasulay xildhibaan uu ahaa ilaa laga soo gaaro baarlamaanka xildhibaan uu ahaa ilaa uu ka xanuunsado wuxuuna ahaa nin mar kastaba baarlamaanka haddii ay timaado dood ku saabsan qadiyad mowqifkiisa uu cad yahay baarlamaanka wuxuu wareejiyey 2013 marka waxaan weydiinayaa 13 doorkii asaga siyaasad ahaan uu ka ciyaarayay in shirarkaasi ay qabsoomaan oo is-afgarasho timaado oo soomaalida iyo siyaasiyiinteedu heshiis ay wada qaataan intee buu leekaa? Waa nin wuxuu ahay kelimada aan sheegay nin wadani ah mar kastana wuxuu ku guubaabi jiray isaga markaas wuxuu lahaa hami inuu waddankan madaxweyne ka noqdo nasiibka ayaanu ogolaan laakiin wuxuu maaragtay markastaba ahaa xildhibaan ku dhex dooda baarlamaanka dhexdiisa wuxuuna abaabuli jiray in mar kastaba haddii cilad ay timaado dib u heshiisiin ay timaado sababtu waxaad dareemi kartaa isagoo ra-iisul wasaare loo ballan qaaday ayuu haddana ka tanaasulay waxaa haddana loo ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga haddana waa ka tanaasulay wasiirka amniga keligiis uu kusoo ekaaday marka dambe isagoon wasiirna ahayn wasiirna aan helin ayuu wuxuu ahaa baarlamaanka inuu xildhibaan ka ahaado oo uu ku dhex dagaalamo oo ku dhex jiro oo dastuurka in aan laga lexan oo hab dimuqraadi ay wax ku socdaan markasta taasaa isaga dantiisa aad waxa uuna ahay nin markastaba mowqifkiisa uu cad yahay oo dowladnimo haloo hili xataa markii la keeno barnaamij oo laleeyahay hala soo rogo mowduuc oo dowladdu ay wadato waa taageeri jiray wixii oo arko inay qaldan yihiin oo ay shisheeyey ee dabadka rexeen waa diidi jiray dhaqan uu lahay ahayd waye gudoomiye ku-xigeen ayuu ururkii u n c ka noqday oo jenaral maxamed faarax xaydiid ayuu ku-xigeen ahaa dagaalo sokeeya ayaa dhacayay dalka gudihiisa in dagaaladaasi ay joogsadaan oo is-afgarasho ay timaado bal ka waran maxaa nooga sheegi kartaa iyada laftirkeeda doorka uu kulahaa mar kastaba isaga wuxuu jiray dhinac dowladdu ay jirto waxaa daliil ku ah marka cali mahdi uu la jirana cali mahdi dowladdu adduunyada u aqoonsan waa tii shirka lagu qabtay meesha la yidhaahdo jabuuti wasiirka arrimaha gudaha ka ahay markii dambe oo aragay in arrintu aysan soconayn oo ay bilowdeen faragelin oo u nk iyo dowladda maraykanka in shacab la gumaadayo waatuu ka dhiidhiyey oo magaciisa gruubka isku gruubka ahayeen oo yidhi barnaamijkan aan ku dagaalamo shacab dadka lalayna waa shacab soomaaliyeed sidaata mid aan qaadan karama waata u wareega hadda dhinacyadeed waata ay dhiseen salbalaar ninkaa mar kastaba wuxuu daneeyaa dadka soomaaliyeed waxa ay rabaan iyo dadka soomaalinimada wuxuu mar kastaba kasoo horjeeday shisheeye soomaalida inay xor u ahaato jeclaay mowqifkooda inay xor u ahaadaan waayahay waxau ka mid ahaa 2006 qanyare siyaasiyiin isu taagay la dagaalanka argagixisada la dagaalankaas argagixisada doorkii uu ku lahaa iyo in alqaacida iyo al-shabaab dalka laga ciribtiro maxaa nooga sheegi kartaa inkastoo aniga aan markaas aan safar ku maqnay laakiin waxaan ogahay in barnaamijkaas barnaamij oo waqtigaas waaqic ah oo taagan ay ahayd oo pressure oo jiray oo international ah tii marka meel looga lixa karay ma jirin intaan lagu dilin isaga in wax maaragtay ayay ahayd ha laakiin isaga mar kasta wuxuu danaynayay in ethoobiya aan loo isticmaalin waxaa meesha tiilay in ethoobiya loo isticmaalo barnaamijkaas marka wuxuu soo jeeday inta ethoobiya loo isticmaalay soomaali anna ko ah aan arrintan galno waasooma tiyaa marka looga adkaaday waa ti hubka ay wareejiyeen laakiin waa dardaarmay markuu baxay wuxuu yidhi anaka waa baxnay cabdulaahi yuusuf ethoobiya ayaa wadda kusoo socday difaaca hubkana waa kanaa ilaa isagii marka dambe uu joogi waayo oo baydhaba aado sida uu usheegay inu dhacday waxaa kaloo laga hayaa shir loo aaday oo maxaakiimta iyo dowladda cabdulahi yuusuf ay u aadeen suudaan ayaa wax laga weydiiyey wuxuu yihi shirkaas ma hirgelaya sababtoo ah nimanna waxay wataan kitaab qur-aana tan nimankanna waxay wataan dastuur maba heshi karaan uu yihi sababtoo ah mabda ahaan ku heshi karan marka nin wuxuu ah reere mabda ah wuxuu aaminsan yahay waa ku adadkay 2009 wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee siyaasiga ugu horeeyey ee ku dhawaaqa in u tartamayo mar kale ee isu soo sharaxay madaxtinimada Soomaaliya maxaa ku dhaliyay markii horeeto asiga oo kaalinta saddexaad ka galay markaas xubin baarlamaani ah iyo wasiiro kasoo qaatay xukuumadihii ka horreeyey 2009 in mar kale uu haddana hadafka kursiga u tartamo maya barnaamijka mar labaad ma tartamin maxamed khayaar afrax markaas 2004 maran ahayn ma tartamin maxamed khayaar wuxuu ahay nin qiyaasi karo barnaamijka usocdo iyo meesha usocdo nin yaqaano ahay barnaamijkan uma tartamin laakiin barnaamijka markii loo tartamayay oo xasan sheekh iyo ay tartamayeen isaga xildhibaan caadi u ahay ma tartamin
cabdullaahi yuusuf markii hadda oo iyo waxaa kala wareegay xilka sheekh shariif waxaynu ku timid dib u heshiisiin oo 550 xildhibaan ayaa lasoo dhisay jabuuti dadkii ololow ka mid ahay oo wuxuu diidanay dadku ololow ka mid ahay oo sheekh shariif iyo maadaama ay dagaalameen isaga markastaba ethoobiya kuwa la jiro kasoo horjeeday isaga markasta anti ethoobiya u ahay sheekh shariif maadaama ay la dagaalameen iyagoo la jiray dowlad saasaa lagu dhisay si nabadgelyaan waata inta ku dhacday oo xasan sheekh uu hadana kula wareegay marka isaga markastaba xildhibaanadiisu ku joogay waana taageersanay mana fargelin raadraac ayaad la socotaan waxaana ka hadlaynaa allahu naxariiste siyaasi hogaamiye maxamed kayar afraax oo maanta magaalada muqdisho ku geeriyooday taariikh nololeedkii iyo doorkiisa siyaasadda waxaa barnaamijka ila falanqeynaya oo ila jooga kaaliyihii marxuumka geeriyooday cabdullaahi sheekh waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah inta barnaamijka uu socdo waxaan daawad ayaan isku dayi doonaa inaan qadka telefoonka ku helno guddiga xubno ka tirsan guddiga dowladda federaalka ee u saartay aas qaran qabanqaabadiisa inay u sameeyaan oo haatanba ku howlan sidii marxuumka maalinta berita ah aas qaran magaalada muqdisho loogu sameyn lahaa mar kale waa kaaga mahadcelinayaa inaad fursada naga aqbasho oo aad barnaamijka nagala soo qayb gasho 2012kii wuxuu ka mid noqday baarlamaankii sagaalaad iyadoo cadaadis badan lagu saaray oo la damcay in la yiraahdo hogaamiyaashu ma geli karaan aad iyo aad laakiin wuxuu la soo baxay xogtaas hadda ilaa hadda lama oga waa ninkii soo saaray heshiiskii lagu heshiiyey hogaamiyaasha ay ku heshiiyeen nairobi loogu heshiiyey in la joojiyo xabad joojin laga heshiiyey oo la saxiixay marka meeshaas waxaa ku ekaaday dagaal oo dhan marka haddii mar labaad la yiraahdo hogaamiye kooxeedyada ha la saaro waddanku wuxuu geli lahay qallaaso kale warqadiiyaa lasoo saaray warqad waa la aqoonsaday sidaas ay ku galeen baarlamaanka baarlamaankiisu ku jiray meesha uu ku dhex joogi jiray ilaa uu ka xanuunsado oo xanuunkaas uga baxay 2013 uga baxay marka allah u raxmado waa waqtigiis waa soo qaaday inuu watani u ahay marxaladuu soo maray marxaladaasna ninkeedu ahay door intee le-eg ayuu kulahaa in isfahamka dowladnimada ay hirgasho guud ahaan geyga soomaalida oo burburka kasoo kabanaya markaasi markasta wuxuu u ololeyn jiray in dowlad la helo dowlad marka la helana madaxda wuxuu ku dhiirigelin jiray in ay noqdaan niman ku kalsoon shacabkooda iyo dalkooda oo aan qaadanin afkaarta kale waxaa daliil ku ah mahiiga oo wakiilka ahay secretary generalka ayaa wuxuu soo jeediyay aragtiyo oo u arkaa inay yihiin burbur mowqif adag uu ka qaatay shirka dhici rabay nairobi xataa wuxuu kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha madaxweyneheena farmaajo markaas ra-iisul wasaare u ahay iyo sheekh shariif oo madaxweynaha wuxuu kula dardaarmay shirkaas inay isqayb gelin ficlan taladiis waa yeela mana ka qayb gelin shirkaasna waa burburay shirkaas markaas meeshaas waxaa ka dhacday marka in ay si toos ah ay isu arkaan mahiiga iyo maxamed kayeere wuxuuna ka mid ahay mahiiga ragga soo jeediyay in laga saaro baarlamaanka ragga soo jeediyay waana looga adkaaday wayahay dhismaha haynkalka dowladnimada marka maxuu hadafkii gaarka ah ee uu ka lahaa ama uu doonayay in lagu hirgeliyo muxuuwaxay ahayd hadafkiisa in soomaaliya ay gaarto cod qof iyo cod ah inay gaarto ha oo qof kastaba ay noqoto sababto waxaad dareemi kartaa ambition u lahay ambitionka u lahay waxay tahay wadankan oo madaxweyne ka noqdo waa kan u tartamay waa socday in jawgaas uu yimaado oo xuquuqdeed qof kastaba ay ku hesho sanduuqa intaasuu aaminsanay weligiis intaasuu daba joogay xataa waa la ogyahay shirarkii ka dhici jiray baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ka hadli jiray intaasay ahayd dastuurkuna aad ugu dhiganay dastuurka lasoo qortay ayuu aad ugu dhiganay wuxuu diidanay in mara qarkotii waxaa ka mid a kambal akoor waa diidanay wuxuu yihi baarlamaanka go-aan ha ka gaaro wixii oo khilaaf ah laakiin in loo qaado dowlado kale oo dowlad kale go-aan loo soo gaaraan miyaan mowqifkiisu wacdahay maxamed kayar afrax wax badan ayaad soo wada shaqeynayseen dabeecad ahaan qof noocee ayuu ahaa oo nooga sheegi kartaa maxamed kayar afrax wuxuu ahay hogaamiye dadka dhageysta markay siyaasaddu ka maqan tahana doonta markay siyaasaddu ay taagan tahana meeshiisa la taagan nin ma ahayn magaciisi hadday habeen sad dhexe tahay marmar qaarkood waxaan arki jiray subaxi sidoo usoo baxo dib u heshiisiin iyo madaxa si oo loogu tolo subaxi sidoo usoo baxo isaga wuxuu qabay colesterol marar qaarkood waxyaaba badan oo dufan iyo ma isticmaali jirin wax gaar loogu kariy maalin waxaan arkay subax hadduu soo baxo iyadoo cuntadiisa la kariyay ayuu subaxi soo u fariisto shir shaaha waxaan ahayn usan cabin ayuu habeenkii imaan jiray markaasoo oo wax cubi jiray soo ugu dhabar adeegi jiray arrimaha oo magaciisa dumasiiriga iyo magaciisa arrimaha oo masiiriga qaranka nin wuxuu ahay ku ad adag oo magaciisii mowqifkiisa uu cad yahay oo saaxulmabda ah
ما هي نين أي كسهران تهاي وحال هسعته ما هي محمد وش هي كرتا مددي أي وسياسة ده كجري أدنى على شقيني سياسة أهان ضد أي إسكوب ده أهاين أم إسود هواين أركت أهان أي كراس تقود في دين أنت وزير قوها أنت برلمان كجري سيدي سو رؤى مثلا سياسة ده مبدأ مرنا ضد حاجة رئيس مبدأ هاي مرنا إكل تجاي أو مصالح إكل جيني لكن استجع عد أي جهر أو صاحب تنم جهر أول هاي مجرم استجع سياسة ده أنت إسكو عرفت إن خلاص بيجري استجع واحد جهر وين وقت وحقوق بقى عرفت ده صاحب تنم جوبتة مجرت مساحة جوبتة سياسة ده هارون ويره هل هل هيس كيسة مركي اللي يري ماشي أنا جوبت ماشي عاطلته سياسة ده ماشي كجد مثال جاي نين وحقوق هاي موقف عجي هاي سياسي رق أداء فعلا أو قلان قلب بدن أو قد قدوم بدن لكن مبدأ وشقيه وياه أنت كتقان محو عرور حساسي كتجي مرهمكو إلا يهدا وحن أقول هاي إلا لو حس مرصد حس أول هواي ترى كده وحن أقول هاي إن لو حس أول هاي هدا حلا لكن هل حس اللي جو عرور تمحلي نكتور ما شاء الله عرور أول علي وفضل وكويت لين كويسيب لين تقريبا وتبغى الحذمي وكل وجه. ماديات. أنت بدل يو هو بدل ما شاء الله من مكانه هاي من معركتي معركتي أدلاء كتجي معها. معه وين قبل قبدي مددي بربر كدلك وكجري وحاي شفته كينيا جناسي يسوع إنه كتير سنة وكينيا جناسي يسوع أنت بدن كفولي ودم جارة وديجان أهان ودور بذي بربر كدلك كده عيو جيس ودقي منوشي كرتا سجا كينيا أيوه هذا دجاني وكل هاي هانتي مقرطة وبري يقول وكل هاي ما جعسي كان عسي سهران وماش وسعودي بالمه يسي ولا يلي يسي هذا كان مركز سنة ماش أصل أهاب أو كشق يسجري يا لكن المهين باسبور كيس سومالي ووتي ما مجرن ما قال يسي ما وح أو باسبور حتى هذه سياسة أي نقطة إذا كان يلجو أي موقف كيس عداي هو شيء جرو حال حسوس تشكي ألدريد يذو لجو أي حوار وكوك أركي إنهاجبات إيو أمريكا تغلين وحول بريطانيا ديار قادة الوقت تجينا إلا أوصول فرق لي سفير كي مريكانك ويرهدو ما يعيش أنا تان ما يعيش غير أنا كحراني من بشان أنا كأنا كوال هذا الكويشن لكن برنامج برشا لا صعود حتى هو كهذا اللي مركز ضد بدل الودي اللي ماشي وكهذا اللي موقف سعد مركز حسين عيد الحري مركز موسى سعود الحري مركز موقف سعد داو كقيلي وكهذا هاي نوحو هاي ما يعيش الصومال نمد يكون ده إيش بهاي سجى لدقالن كارجع حس هذا وحبين يكون نقضي سدان كود هذا النيب وحيابها أرجع حس هذا هاتن ذلك مركز سياسي أنت سيجرين وكوير هذا وسد هاتن قرحة هذا إذا بعت هذا جرت مجرن وح وكجدي جي دتك إيو سياسي أنت كلاتو كراست ولو ذا جي إن أرجع حس هذا ودن كان أي كم النقطة دتك أيقونا إذا بعت هذا كجيسن دونا دقنينا الحرير أو سياسي كايس مجرد والله إذا مركز تبو وهو درين سلاي إن أو في شيء إن أو مجلسي مركز تبو صوته أو حال حزوز تايسول هاي سدح قفوض إياه ماشي سدح ضفوت أسكابان رامش كيسة لكن مركز تبو وهو آمن سلاي إن صومالي إسكو تشط صومالي رضي إسكو تشط إن وحكا الله بي إسن جري حنونك هدا وقير يوضي محنونك مدو إسبتال كجري محاولك أو أنت تكحصو صوتو لبلكون إيو سدعي طبعاً كمرك سياسة دو كبحي إلى أبتنا وحنونك هي ما دلال دي بدها عفماد لا تجي إلا جرمني وتجي إلا أوستري وحو تجي ما جعيسي أوستري سويسرلاند وتجي وحو تجي وضم بطن وتجي أو حنونك وتجي لكن قفك بني آدم كأه حنونك وكل إمانة وكل إمانة ها واتير ربي أطمين أجل سلامات إلهي الله ورحمه هاتن دولدو أس قرن أيو سمين إيسا وقدية الله سهرين محاد كلا سعطان آدي آد ساكي أي نوي مدين قدية وهو قامل أي وزير كورفافينتا وكميدة هاي وزير قاشان لغا وكميدة هاي كميدة هاي وزير لان ياري سبورتيغا سيب وحدة لسولوي قدية أه
ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii la kulmeen, waa wada hadleen, go'aanay wadeen, meel dhigteen sidii maar tartiibkaas loo samayn lahay. Waan uga mahadcelinaa dowladda, mar labaad uga mahadcelinaynaa. Waa arrin weyn, waa nin istaahilo. Waxaan la rajaynaa nin kasta oo waddankan wax u qabtay in saas loo qiimeeyo, sababtoo ah waxay keenaysaa in dadku ay ku dhiiradaan in ay wanaag iyo dib u heshiisiin iyo dowladnimada inay qayb ka qaataan. Waa mahadsan tahay kaaliyihii gaarka ahaa ee allah naxariistay marxuun maxamed qanyar afrux cabdullaahi sheekh daahir ayuu ahaa oo barnaamijka raadraac taariikhda siyaasiga igu waramayay. qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu joognaa ee dowladda soomaaliya daawadayaal waxay la wareegtay lacagihii laga qaadi jiray diyaaradaha hawada soomaaliya isticmaala. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada mudan cabdullaahi maxamed cabdullaahi oo salaad omar oo wareysi gaara siiyey telefishinka qaranka soomaaliyeed wuxuu sheegay in kobaca dhaqaalaha dalka qeyb weyn ay ka qaadan doonaan lacagahaasi ee horey ay u qaadi jirtay hay-adda ICAO oo haatan si toos ah ay u qaadayso hay-adda duulista iyo saadaasha hawada soomaaliya. cabdiqaadir maxamed maxamed ayaa inoo wareystay wariyaha iyaga wasiir maxamed cabdullaahi salaad omar waxaana ka mid ahaa ati waxa aan la wareegnay waa wax 8-10 sano ku dhawaad soo dhiseeye kula kale soo dhiseysay marka hal maalin inaga lama wareegay sidaa la socotay 8-10 bishii juun shaqaalaha ayaa soo jooda qalabka cusba ayay shaqa ku bilaabeen oo casri ah ayay shaqa ku bilaabeen tababaro badan ayay soo qaateen marka waxaan u diyaar garownay in horta shaqaalaha halkan ka shaqeeyaan inaga iyo iyaga aan isbarano shaqadiina halkan ay ka socoto administrationkooda muddo ayaan hadda kusoo dhex jirnay oo qolooyinka maamulaya shaqaalaha iyo annaga isla shaqeynayna marka hadda alxamdulillah waxaan dhihi karnaa waxaan diyaar u nahay in 100% ay soomaali maamusho shaqaalaha qofka haysta shaqaalaynta shaqadii shaqaalaynta waa nin soomaali oo doctor ah financega managerka iyo managerka kuxigeenka labadaba soomaali ayay noqonayaan qofkan soomaali ahay madaxda managerka ah oo xirfad gooniya tagaya soomaaliya ayaa bedelay cadmaan ku-xigeenka dhinaca dhaqaalaha waa soomaali. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya ayuu ka hadlayaa qaabka dowladda soomaaliya ay si toosa ugula soo wareegtay isticmaalka hawada soomaaliya iyo diyaaradaha lacagihii laga qaadi jiray oo si toosa bangiga dowladda ugu soo dhici doona. Waa ka cudur daaranaynaa xoogaa codka iyo maqalku haduu xoogaa farsamo ahaan xumaa haddii alla awood sare leh ogolaado. Barnaamijyada iyo wararkayga soo socda ayaad wareysigaas oo nadiif ah ku daawan doontaan. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka raadraac caawo intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka waxaa idin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigu sugaal macalin maxamuud. Cabdullaahi sheekh daahir kaaliyihii marxuum maxamed qanyare afrax ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijka nagala qayb galay noogana sheekeynaya allah naxariistay marxuumka oo maalinta berita haddii allah awoodda sare leh ogolaado magaalada muqdisho lagu aasi doono kadib markii maanta magaalada uu ku geeriyooday muqdisho. Guddi ayay dowladda soomaaliya u saartay, guddigaas ayaana ku howlan qabanqaabada iyo aas qaran sidii marxuumka loogu sameyn lahaa oo door weyn ka soo cayaaray siyaasadihii dalka. Waa kaaga mahad celinaynaa kaaliye waqtigaaga qaaliga ah iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka. Dhammaanteen oo isku duuban nabaaddiin ay noola kulantay iyo ammaan alla ayaan idinkaga tegayaa daawadayaal.